maalmo qura ayaan oga harsan bisha barakeysan ee ramadaan, waana bilkul misaaqeer oo dhan. meelo kasta oo soomaaliya ka mid ah ayaa looga diyaar garoobayaa oo dadka ayaa suuqyada buux dhaafiyey. qaarkood bisha waxa ay maamulo lahaayeen ayay qaadanayaan, halka qaarka kalena bar ay qaadanayaan. maciishada xilligan lama mid ahaa sidii hore oo waa qaali. sarukac ayaa meel walba oo ka mid ah soomaaliya laga dareemayaa. maanta hunguri xumada iyo raashinka cariirigu wuxuu ka jira soomaaliya. shacabka magaalada jowhar ayaa ka warmaya oo diyaar garowga bisha nagu soo food leh ee ramadaan. waana u badan tahay marka dhinaca miciishadoo kale culaysaa ka jiro, qaali waayo, dadku ma haysaan dhaqaale ku filan, baahina waa qabaan oo ah inay wax iibsadaan, wax gurigooda dhigtaan. marka ilaaha khayr ku maqan, laakiin culaysaa jiro oo aada u badan oo maaragtay badeecadii qaaliya waddankii oo aan shaqo lahayn, dadkii lacag aan haysanin. marka insha allahu tacaala, laakiin waa uun ilaaha amuuraha sahli doono. farqii xoog lahaa u dhexeeya ramadaanka hore oo isaga naftiisa covid-19 ayaa jiray, culaysaa iska jira, laakiin hadda cudurkiio jira, haddana dagaal weyn adduunka ka dhacay oo raashinka dhinaciisa xagga marka la yihahdo saliidda iyo burka iyo sokorta iyo waxyaabahaas waxaa ka mid a sidaa hadda saliid oo kale saliidda waxaa si weyn laaga isticmaalaya guryaha magaciisa isaga waxyaabaha waxay ka mid tahay laaga baahan yahay guryaha maxaa yeelay haddana waxaan ugu soo wajahan bishii aadka u barakaysneed oo ahayd bishii ramadaan oo mataqaana isticmaalka inta badan raashinka markii loo eego saliidda dhinaceed oo zaa-id ay isticmaalkeeda guryaha ay aaga badan yihiin zaa-id ayay tahay kan hadda aan ku jirno bishaan ramadaan aan ku jirno farqiga u dhexeeya waxaa waa bishaan ramadaan aan ku jirno maa litrki aan jirgaanki saliidda waa $50 ku dhehan baa $48 $47 $50 uu ka dhexeeya loorka burka waa $40 waa haafki burka ayaa $20 imaana laakiin ramadaankii hore wuxuu u dhexeeyay $15 $17 $14 jirgaanka saliiddana sidaas camal ahay hadda liter saliidaa $2 iyo bar marowe maanta waa islaam meeshii oo dadkii macnaha laasim meeshay joogtay ugu daba tagayaan ilaan horaa soomaaliya ay dhahday mahuraanow mahuraan iigeey maho mahuraanow mahuraan iigeey example waxaadan huraynin ood iska ilaalinaysaa sa uu socoto u socod at least maalinta ugu dambaysa mahuraanka dhexda ka gelaysaa marka waxaa la yidhi mahuraanow mahuraan iigeey qofka isagoo dhibsanaya aad dareemaysid marka addaad intaas addaada miciishadda uuna meeshuu ka keenaba uu isku dhigooyaa marka waa culays culayskeeday leedahay dan yar duruufsan oo ay dantu ciishay ayaa ku nool deegaano qaar oo ka mid ah maamulada dalka waxaana ay u baahan yihiin garab istaag dhinac walba leh maadaama aysan la mid ahayn dadka suuqyada ka qaadanaya wax walba ay u baahan yihiin abshir cabdiabshiraysi warbaahinta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya